سيدو كلا تود ورك إنا كود دراعا مرة به وعيتري فهيم يوسف قوتي وجبت دعانيه الجروة شقالها يقول نكان دونتا أو يترتير دونتا مطلال كيو عربتا إيسو نقي دونتا وقلنا إيسو كري دونتا أو أنيه حاجي جاي بيها مسوسة كوجي دونتا بيت وعروسات بين هاي أنيه كنا كيقول حنكو أقل قلنا جروة ولعروس مد بين لاي هاي ميري بابا ما ذاك هاي سوالف كيف فريسين كروي هذا حين يلدين مر خرية مر لما يا مصد حد بورني شيء كي هذا حين يلدين ووين أقول وياك ولا بس كي وحنا الله علينا وعن ما الجيران اللي معدر الجاي أور وده ينننا جوا ده لما جوا كان متجوك سدان ويلشن ويلشي شري قاچ عدم ميت كودا وراي هو بيساند ويحي أي هيستنا كحيوب صدي ايا كوري انا عذاري هودين اذيق انا عروس كاقا قروي مدبان كائري حدي اغربتو انا اذي قروي كو قرستو ويل مجيرتانا او محمود سليبانا او عيسى محمود عيسى الروش ايا اللغود ديارين ايا شروط داوا اللغو فلين ايا انا اذي قروي كو قرستو انا ايقا وحتاقن ايا اللي عمر دقال واني كسوق بان ايا عبد المدوبي رجواني في هنا وأنا كسوق أنا يا قاعد قالك أنا واحد الناس شغالها وتهاي فيه مقوتة نقول بقولكم هذا وين ولا كان هو ورطة نعدرت شوي مركز بعد كل شيء لكن إسكو جينتا كلا جينتا باس جبر بعد وتهاي إسكو جينتا إيو كلا جينتا باس جبر بعد وتهاي بعد تقول رجع واحدة بعد تقول رجع واحدة هل يبغن عيانا قبرك أورد لكن مدبان كلية هاي قبلي يا ورجع الله وصدح هذا الله قيبي صدح هذا الله قيبي مركلها أقول درن بان كلية هاي مركلها أقول درن مو قال كاس عيان رضاينا دول استعجل قبرنا أن مع درجل يراغو أو لا عسيت عيان رضا إن اللي بكل مذود كيراغو وقبر كديران ما جاء اللي بكل مذود بان رضا inaan ka yiraahdo falan muqaalka iga share garay oo like share page kaga baan garan nur xuseen falan wada ku soo qabo channel kaga youtube ahaan maal media subscribe tadla ku dhigan balaal ka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeyo hadii aan ku bilaabo gabar yar oo la yiraahdo nimca darajo kana mid ah been ma sheegayaalka madaxweynaha kaliigii taliyaha ah ee maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa afka furatay afka furatay Soomaalidu waxay tiraahdaan awr eriyanayo ratiga markay rati intay cuntamaan oo kasoo awood badiyo oo eriyanayo geed haddu ku yimaada xataa waa tardaraya horta ilaa iyo naftu ka dhacdana ama ratigaas ka haro oo ordaya hadda waxay taagan tahay awr wado iyo ninnaagu wadaba kama istaagan wiilashii shalay meedkooda la waray ayaa markale atood waxay rabtaan nimca darajo inay meeshii ku celiso horta taa waan uga diyaayaa asxaabta Muuse khaasatan waliba beesha abar jiclo tii shalo kale waan uga digaya sidoo kale atood waxay tiri waxaan ku aroosayaa oo meerkaygu ka dhacaya garow waad ku aroosi kartaa gabar baa tahay adiga xulaadi kama taalo xulaad kama taalo hadii aad rabto in shuruuda lagu fuliyo oo aad garow ku aroosto wiil ma jeerteen ah ayaan faraha ka saareyna halkaas ayaa gaaf lagu ugu tumaya oo aqal qurux badan lagu ugu dhigaya oo lagu ugu guurinaya ilaa adiga dalbaday sidoo kale tood waxay tiri waxa garbaheega taagan laba wiil ba garbaheega taagan mid waa kii Cabdi Madoobe soo qabalahay bay tiri midna waa kii master gala dagaalka oo ay u la jeedo garaad jaamac garaad Cali soo qaban laha taabar mid kaleeya ta ayaan mid kaleeya horta Cabdi Madoobe waa ninka jananadiini haysta ee toddoba taliye guute ay xabsiga ugu jiraan ee kun wiil ee habar jecla ah ay xabsiga u jiifto habsiga ay u jiifto oo halkaas sidii ari ku ilaashanaya
صعد قرطمان إيه مرنا جاتك أسوأ قاضية مرنا حبسك أو كجرية ولبا قبل نملا نم حبوس إيه حبسي أنت سوق اللجيء در لوسو قدي وحال لجها لي هرتي على لجها لي سوق أنت اللجيء در لوسو قدي وسيد العادي اللي يقول لك بسي صعد قرطي معها قاد كود اللوسو قاضي والقيل اللي يري قيل ضد حرهاتين محبس بمتيبي sidoo kale tood warka inaan ku dheeraado marabe waxay tiri fahime yusuf quuce wa gabadha aniga garowe shaqaalaha igu naqan doonta oo ii tirtiri doonta mutuleelka iyo alaabta ii soo dhaqi doonto oo qadada ii soo kari doonta oo aniga xaajigayga biyaha musqusha ku geyn doonta bay tiri fahim waata ayadoo qoray aa ka wadata ilaa iyo og gabdhiina iska daayay wiilashiini sii ceyrsanaysay horta wiilashii muuse soo qaltay waa gabadhii soo ceyrsanaysay waa gabadhii dhagax ka bilowday halganka qaatuma state ee geysay bm in wax lagu duqeeyo bm gaarsiisay waa gabadhii gaarsiisay toddoba taliya guute iyo ciidamadoodii hal subax in mid nafta waayay in mid dhaawacay mid xabsiga lagu guro gabadhii gaarsiisay weeyaan horta gabar ciyaar ciyaara ma aha gabar la soo diray oo hadal la yidhina fihima qooje uma cagdhigayso oo gabadhaasi waa gabar hubban waxaan rabaa ragga maanta ay guubaabinayso nimcad darajo haddii aad rabtaan inaad naqataan owr owr wado iyo nin naagu wado waxaa idinka horreeya waa taqaaniin maantay og baa la joogaa ka keenidna adinku idinka rabaa ii soo orod maaha ciyaar maaha falfalaad maaha waa howl haalisteeda leh suwaxaad garatay maaha nimcad darajooy ina adeeray gacaliso gabdhihii habar jeclo ee saddex loo qaybiyey gabar asaay loo saaray gabar xabsiyada wareegta oo dhaawacyadii ka raadisa iyo gabar muuse xabsiga geliyey loo qaybiyey inaa adeeray maantay ha u celin baan ku leeyahay inaa adeeray maantay mar kaleetu ha u celin baan ku leeyahay oo raggaa walaalaha ah hahodin hahodin oo ha dhammaynin baatigu ragga waa hodaa wax badan ayaana xabsiga iyo qabriyada u hurda ee ka daabaan ku leeyahay ma rabtaa inaad barato qur-aanka kariimka xifdigiisa qiraa'adiisa tajwiiskiisa sida ugu wanaagsan adiga iyo ubadkaaga adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo madarasada culuumul qur-aan online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda caqiidada tafsiirka qur-aanka haddaba haddii aad diyaar tahay waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan fadlan kala xiriir telefoon whatsappka shaashadda kaaga muuqanaya shacabka soomaaliyeed oo idaawanaya muuqaalka sheergareeya leeg saara bejkayga waan garaad nuur xuseen felowda ku soo qabta channelkayga youtube ee armaal media sabskribta dhex ku dhaha gambaleelka furta si aa u noqotaan daawada ugu horreeya waa ku mahadsantiin daawashadiinna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.